madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe ayaa lagu soo waramayaa inuu tababar u soo xaray qaar ka tirsan cutubyo ciidanka booliska deegaanadaasi. cabdicasiis garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada kismaayo nooga soo diray. munaasabadan oo tababar lagu xiriyey ku dhowaad 201 askari oo ka tirsan ciidamada booliska soomaaliyeed qaybta jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland, taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed, wakiilka midowda afrika ee soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. dufcadii saddexaad ee ciidamada booliska ayaa waxay soo bandhigeen tababaradii kala gedisnaa ay ku qaateen tan iyo intay ku jireen dugsiga tababarada ciidamada booliska qaybta jubbaland ee magaalada kismaayo. munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada jubbaland aadan maxamed ibraahim aadan goojaar. anoo soo gaabinaya waxaan rabaa inaan idiin sheego aasaaska dugsigan waxaa la aasaasay 22-kii bishii labaad 2016. ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd markii la arkay baahida loo qabo in la tayeeyo korna loo soo qaado aqoonta ciidanka dowlad goboleedka jubbaland. waanad aragtaan kolley tayadii iyo koruqaadistii aqoonta iyo tababarkii heerkooda aqooneed, inkastoo tababarku iska gaabnaa, waad aragteen hadda meeshuu marayo. sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla dhiirigelini ka soo jeediyey taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed jenaraal cabdixakiin daahir siciid saacid. salaan kadib waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xiritaanka tababarkan qiimaha gaarka leh. qorshihiisii hore ayaan wax ka bilaabay 2013-kii nasiib wanaag safarkaygu ugu horreeyey markaan kusoo noqday mar labaad taliyaha ciidanka booliskana wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey oon ku imaado dowlad goboleedyada dalka. waxaan runtii halkan ka arkayaa dadaal fara badan oo la geliyey. safiirka midowda afrika u fadhiya soomaaliya francisco midera ayaa isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay. Let it be your resolve to operate within the parameters of the law always. Don't take advantage of your position as a policeman. iyadoo ugu dambeyntii uu tababarka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madobe. waxaa maanta sharaf weyn noo ah in halkan aan tababarka ugu xidhayno difcadii saddexaad ama qaybtii saddexaad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka jubbaland oo tababarka maanta loo soo xidhayo, iyadoo aan u mahad celinayo guud ahaan intii ka qayb qaadatay tababaradan iyo dhisidda ciidanka booliiska ee jubbaland iyo ciidanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya booliskeedaba. cabdicasiis xaaji maxamuud garyaqaan, carlson tv, magaalada kismaayo.